madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe, kaasi oo ku aadan in qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka uu gobol nabadeed u fidin doono. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka waa maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ballan qaaday dhankiisa in uu ka qayb galayo gogoshaasi nabadeed ee la fidinayo magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in aan xilligan loo baahnayn in isqabqabsi uu ka yimaado mas-uuliyiinta maamulka Galmudug dhexdooda. Waxaan maanta halkan soo istaagay inaan laba arrimood inaan ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo. Midda koowaad, waxaan ka jawaabaynaa baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Islaam Axmed Madowe oo uu baaqay in laysugu yimaado gogol wada tashi, gogol wada gool nabadeed iyo gogol walaaltinimo oo looga wada hadlo arrimaha maamulkoodii u yaal iyo arrimaha guud ahaan hadda wadda ku jira. Arrintaas waa soo dhaweynaynaa annagu haddaana Hirshabellena waa aqbalnay. Waxaan diyaar u nahay waqti alla waqtiga madaxweynuhu xadido oo cayino inaan soo qayb galno sidanimale annagu soo qayb galno. Fariinta madaxweynaha waxaa ku dhahneed Soomaalinimo, dadkoo loo turo iyo in la wada tashado. Fikradahaasu dhammaan waa fikradaha soo dhaweynaya. Arrinta labaad oo arrintaasi xiriirta oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye xaaladda hadda ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hadalka madaxweyne Madoobena waa ku jirtay. Aad ayay u sahlan tahay in wax la geliyo, laakiin aad ayay u dhib badan tahay in wax la dhiso. Waa ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatada laga soo maray iyo dadaalka laga soo maray in maamulkaas la dhiso. Waa la socotiin marxaladaa la soo maray, waa la socotiin inay hor yaaliin weli caqabado loo baahan yahay in laga gudbo oo ay ka mid tahay wadahadalka iyo walaalaynta sunna waljamaaca, iyadoo meeshaas joogto in maamulkii hadda carqalad la geliyo oo gadaal laga soo bilaabo wax la aqbali kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta ay arrintaasi kusheegto in cagta loo dhigo, la qaboojiyo qiisadda, wada tashi la geliyo, lagana hordhigo wax walba sidii maamulkaasi loo badbaadin lahaa xukunkuna usii socon lahaa. Xawladan Daawud Nur, Raadiyo iyo Telefishinka City Cable, Jowhar.